هو دي الكسور ده وده على سيد ميديا فضلا هدي نوع عصب تاع سوبر سكراب صار مبالغ كفر ده ورك جدا بيلي مدح وين الفرماج ولا قرشين يا قرشيه لو اف جنب الله اسلام مركز ان لدونا يا قابك وصل لابن لحين ايا لا شقين يا اسلام مركز ان مغا امارات كا دل كاس امارات كا غار اهان دبي ايا لو تشن ايا اسلام مركز ان معارض اها ايا وها او شيغي وحان كلا تشن ايا امارات كا سدي ان وان او عرب جير لهاي انو فرماج مركز سو لابن اسا اها تني كاسي واكما وا مقلي دون تاندا وليان كينيا iyo Djibouti oo walaac xoogan kala muujiyay isla markaasina isku haystay kursiga qaramada midoobay Kenya oo walaac xoogan kan muujisay dadaalada ay wado Djibouti isla markaasina isku haystaan ee kursiga qaramada midoobay hase ahaatee qodobku ugu horeeyo magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxaa ka bilowday qorshe ka dhan ah madaxweyne Farmaajo kaas oo la rabo inuu san dib ugu soo laabanin hoggaanka dalka sida uu sheegay Faisal Ali Waraabe oo ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ugu weyn ee meesha lagu magacaabo Soomaaliland asa ahaatee Faisal Qurxiisa maxa uu yahay waxa uu leeyahay waa xaasid isla markaasina dalka Soomaaliya uma wanaagsano walaalaha Soomaaliland uma wanaagsano gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u cid injineer Faisal Cali Waraabe oo ku sugan magaalada Dubai ayaa sheegay inuu dalka Imaaraadka Carabta u joogo sidii qorshe ka dhan ah madaxweyne Farmaajo kaas oo ku sheegay inuu yahay mid Farmaajo iyo kooxdiisa lagaga badbaadinayo dalka Soomaaliya iyo ummada Soomaaliyeed waa sida uu hadalka u dhigay hadda Faisal Cali Waraabe ayaa waxa uu muuqda in Farmaajo oo dib ay ku qabaan ummada Soomaaliyeed iyo reer Soomaaliland Faisal Cali Waraabe ayaa xusay inay la kulmi doonaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan Imaaraadka kuwaas oo ay kala shiri doonaan sidii madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa ay uga badbaadin lahaayeen inay burburiyaan Soomaaliya iyo Soomaaliland noona doonayo loona dooran lahaa uu yiri cid aan Soomaaliland cadow ku ahayn waa sida uu hadalka u dhigay mucaarad Faisal Cali Waraabe Faisal Cali Waraabe ayaa waxa uu aaminsan yahay madaxweyne Farmaajo inuu gabi ahaan bagayga Soomaaliya u wanaagsanayn gaar ahaan Soomaaliland oo cadow soo jireen ah u yahay qorshaha cusub ee shaaca ka qaaday gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Faisal Cali Waraabe ee u cid ayaa waxa cadeyn inay wax ka ogtahay dowladda Imaaraadka Carabta iyo in kale maadaama Imaaraadka Carabta ay ku kacsan tahay madaxweyne Farmaajo aysan wanaagsanayn xiriirka u dhexeeya labada dowladood xiriirka Imaaraadka iyo Soomaaliya ayaa aad u xumaaday dhowaan waxaana la rumaysan yahay in Imaaraadka ka mid yahay dalal doonaya inuusan soo laabanin madaxweyne Farmaajo kharashna ku bixinaya sidii uu mar kale u soo laaban lahayn hase ahaatee Imaaraadka ayaa diyaar la ah malaayiin doolar inay ku bixiyaan inuusan mar kale soo laabanin madaxweyne Farmaajo xiriirka labada dal ee markii hore ku xumaaday xiisadii khaliijka kadib markii ay Soomaaliya ka diiday Sacuudiga iyo Imaaraadka inay xiriirka u jarto qadar ayaa ka sii daray markii dowladda Soomaaliya 8 Abriil ee sanadkan ay qabatay lacag ku dhawn 10 milyan oo dollarka Mareykanka oo Imaaraadka ay ka soo dejisay dhigiga diyaaradaha magaalada Muqdisho Aadan Cad isla markaasina diiday in halkaasi dib loogu celiyo todobaad kadib 15-kii Abriil ee 2018-ka dowladda Imaaraadka Carabta ayaa joojisay tababarkii ay siin jirtay ciidamada Soomaaliya iyada oo ka jawaabaysa lacagta ay qabatay dowladda federaalka Soomaaliya ee 10 milyan oo ah tan iyo muddadaasi ma jirin wax xiriir muuqda ah oo ka dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta waxaana Soomaaliya dalka Soomaaliya la og yahay in ay cadow xoogan ku tahay Imaaraadka maadaama Imaaraadka ay doonayso inay boobto gabi ahaanba dhulka badda iyo geyga Soomaali iyo siyaasiyiintaba maadaama horey uu iibsatay siyaasiyiin badan oo iminkaba saaxiib ay la tahay waxaana la filayaa sanadka dambe ololaha soo socdo in halkaasi ay kharashaadka ugu badan iyo mucaaradka ugu awoodda badan dalka ee halkaasi ku maalgeliso hase ahaatee waanu eegi doonaa Faisal Cali Waraabe inay riyadiisa u rumowday in kale maadaama Farmaajo uu yahay nin aad u adag dhinaca kale Kenya oo ka walaacsan loolanka Djibouti oo noqday mid ka taagan CN sida ay filaysay islamarkaasina walaac xoogan ka qabto dowladda Djibouti dalka Kenya waa musharaxa rasmiga ah ee midowga Afrika ee kursiga aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka qaramada midoobay hase yeeshee Djibouti kama joojin inay loolan adag u gasho kursigaasi Kenya waxaa markii hore rumaysanayd inaysan Djibouti kala kulmi doonin loolan adag oo ay kursiga ahaa hanan doonto bisha Juun ee 2020-ka marka ay dhacdo codbixinta ayaa la yiri
hase ahaatee sida uu qoray wargeyska Business Daily Africa, dadaalo diblomaasiyadeed oo xoogan oo bilihii dhowaan ay waday Jabuuti ayaa tahliiliyaasha siyaasadda ee Kenya ku dhaliyay tuhun ku saabsan inay Jabuuti ay isku halaynayso taageerada dalal ugu saameynta badan golaha ammaanka ee uguna dunka weyn. Professor Macharia Munene oo taariikhda ka dhiga jaamacadda caalamiga ah ee Mareykanka ee Afrika ee marka la soo gaabay loo yaqaano USIUA ayaa sheegay in Shiinaha iyo Mareykanka ay yihiin laba dal oo si hoose u taageera dal ee dadaalada Jabuuti ayay aad u taageeraan labadan dal. Waxaan rumaysanahay in Beijing iyo Washington ay kursiga ku fariisin karaan cidda ay doonaan, ayuu yiri Professor Munene oo intaas ku daray in tallaabada noocaasi ah ay ku imaan karto dalka juqraafi ahaan ay muhiim u arkaan labadaasi dal, ayuu yiri. Falanqeynayaasha siyaasadda ayaa tilmaamay in saldhigga militari ee China ay ku leedahay Jabuuti uu calaamad u yahay cidda ay muhiimad juqraafi ee Beijing. Mareykanka iyo Faransiiska iyo sidoo kale saldhigga militariga ku leh Jabuuti ayaa aad u muhiimsan, ayaa la leeyahay. Saddexdan dal ayaa ka mid ah xubnaha joogtada ah ee golaha ammaanka, waxayna gebigood dano ka leeyihiin ahmiyadda u leh Jabuuti, taas oo taageeradooda u weecin karta Jabuuti, ayaa la yiri. Kenya ayaa sidoo kale xiriir wanaagsan la leh dalalka, hase yeeshee uma lahan muhiimad la mid ah tan Jabuuti. Warbixinta ayaa tiri haddii Kenya aysan ka hormarin codbixinta xaqiijinta taageerada Mareykanka iyo China, iyadoo Faransiiska uu taageero Jabuuti, waxay la kulmi doontaa lama filaan marka doorashadu dhacdo bisha Juun ee 2020, kuma filna oo keliya taageerada Midowga Afrika, ayaa la yiri. Hase ahaatee ururka Afrika ayaa la leeyahay Kenya isku halaynaysaa keliya, mana ku filna doonto. Dowladda Jabuuti oo ay ku leeyihiin saddexdaas dal isla markaasina codka fiitooga iska leh ayaa waxay ku wada leeyihiin halkaasi saldhigyo caalami u ah isla markaasina muhiim istaraatiijiyad ah. Dalka Mareykanka ayaa meeshaasi waxa uu ku leeyahay saldhig aad ugu muhiimsan bariga Afrika, isla markaasina aad uu ahmiyadda u saaray. Haddii uu waayana, haddii uu codka sii waayana, Jabuuti halkaasi ku fashilmi doono. China ayaa sidoo kale halkaasi saldhigga ugu weyn ee Afrika ama saldhigga ugu horeeya ku yeelatay dalka Jabuuti, maadaama halkaasi ahmiyad weyn ay u leedahay. Hase ahaatee waxaa la filayaa in China wasigana codka sii doono. Faransiiska waa uu gumaystayba waa uu degan yahay dalkaasi yar ee boqortooyada Jabuuti ayaa iminka, asigana waxaa laga yaabaabo Faransiiska inuu asigana usoo xudxudo ama usoo qalqaaliyo xubnaha kale u sarreeyo ee muhiimadda gaarka leh. Jabuuti haddii ay ka guulaysato waa taariikh u soo hoyatay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, annagana waxaan ugu duceynaynaa in ay kaga guulaysato Afrikaanta Kenyaanka, isla markaasina kursigaasi oo Alla siiyo ayaan leynahay walaalahayn Jabuuti. Halkaa naga daawanaysaan waa Calan Sida Media, fadlan nala joog. Ururka Al-Shabaab oo sheegatay inay 9 qof oo Kenyaan isla markaasina ka mid ah shaqaalaha dowladda Kenya ay si ba'an u xasuuqtay isla markaasina soo bixisay faahfaahin dheeraad ah. Hase ahaatee Kenya oo iminka dardar gelisay weerarada ay ku hayso dalka Kenya ama gudaha Kenya meel u dhow 53 kilomitir magaalada Garissa ayay ku xasuuqeen 9 nin oo Kenyaan ah. Hase ahaatee ma aha markii ugu horreeyay bishii lasoo dhaafay ayay ahayd amaba isbuucyo la soo dhaafay ayay ahayd in halkaasi dabagal ay ku sameeyeen, halkaasina xasuuq ba'an ka geysteen. Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya sidoo kale Soomaaliya oo ka qayb gashay kulan aad ugu wanaagsan dalka Sacuudiga, taliyihii xabsiga kaga qaatay wiil Soomaaliyeed, taliyihii xabsiga wiil Soomaaliyeed ku haya isla markaasina isbitaalka ugu tabatagay ee ka soo qaatay oo geeriyooda, hase ahaatee wareysi bixiyey. Qodobadaas ayaa maqlaysaan daawadeena la joog. Kooxda Al-Shabaab ayaa ka hadashay weerar qorshaysan oo mar kale ay ka fulisay gobolka waqooyi bari ee dalkaasi Kenya, hase ahaatee aad ugu soo faantay. Warka soo baxay ururka Al-Shabaab isla markaana lagu baahiyey baraha bulshada internetka ayaa lagu sheegay in weerarkaasi oo ka dhacay tuulada lagu magacaabo Harbuul oo qiyaastii 53 kilomitir kaga jirta dhinaca kaga beegan Garissa, lagu qaaday shaqaale ka tirsan xukuumadda Nairobi isla markaasina dalkaasi Kenya. Sidoo kale qoraal ayaa lagu sheegay in halkaasi lagu dilay ugu yaraan 9 ilaa 9 qofood oo sida lagu sheegay oo aan ahayn dad muslim, isla markaasina bartilmaameysadeen. Al-Shabaab ayaa caado ka dhigtay markii ay qabtaan gawaarida ama kolonya ama baabuurba wixii saaranba ay dadka u kala saaraan muslim iyo gaalo. Hase ahaatee hadda ayaa waxaa la leeyahay dadkii 9 qofood ay dileen waa dad gaala ah.
sidoo kale weerarkii isbuucyo ka hor dhacay ee dhabagalka ahay ayay sidoo kale u kala saareen dadka muslim iyo gaal sidii gaalka dhammaanna ay toogteen sagaal qof waxaa lagu yiri qoraalka sagaal qof oo saliibiyiin kenyaan ah kuna mid ahaa shaqaale mid ahaa shaqaalaha dowladda kenya ayaa ku dhintay weerarka mujaahidiinta ka fuliyeen tuulada harbuul oo qiyaastii 53 kilomitir u jirta magaalada gaarisa ayaa lagu yiri warka qoraalka ah ee kasoo baxay dhaqdhaqaaqa ururka al-shabaab islamarkaasina aada ugu howlan sidii ay dalka kenya ama xagka kenya iyo soomaaliya ay xasuuq baan ugu geysan lahaayeen dhinaca kale ma jirto ilaa iyo haddaba hadal ah oo kasoo baxay dowladda kenya ee ku aadan weerarkaasi sidoo kalena ururka al-shabaab ayaa sheegtay in halkaasi khasaare ba'an ay geysteen inta badan kooxda al-shabaab ayaa weeraro ka fuliya gudaha dalka kenya gaar ahaan deegaanada ku dhow xagka soomaaliya islamarkaasina aada u xasuuqa dadkii halkaasi ay ku arkaan dhowaan ayay ahayd markii weerar dhabagal ahaa oo ay ku qaadeen gaari bas ah oo ay ku dishay ilaa iyo 10 qofood oo kenyaan ah kuna jiraan saraakiil ka tirsan booliiska dalkaasi sida ay warbaahinta sheegtay hase ahaatee ururka al-shabaab ayaa sii badinaya weerarada joogtada ah ee ku hayaan ciidamada kenya gaar ahaan iyo dadka basaska ama gawaarida saaran ee u kala goosha gaarisa ilaa nairobi ilaa meel kasta hase ahaatee inta badan dhabagal ayay sameeyaan ururka al-shabaab ayaa maare loo la-yahay iyagoona ku guudinaya haddii kenya dalka soomaaliya ciidamadeeda ay kala baxdo waxaan jooji doonaa weerarada aan ku hayno ayay sheegeen halkaan naga maqlaysaan waa calan sida media fadlan nala joog